بسم الله الرحمن الرحيم. هل كان أقبال هيلث كوكن ويا ولا لي المانت وحرنا وحير أو وعيقلين إن عن حاس الرئيس السيد وحسكودانا سيدا وكورونا فيروس ودلاعي كورونا فيروس wuxuu kulansaday afarta qaab oo jirka ay u galaan cudurrada saddex kamida sida in meel la taabto sida in aad afka wax gashatida qomanka uu kaaga haro iyo sida maxaan ku raad inuu qof kugu neefsado cudurka qabo haday wax kumidaan oo kale waa gaar isaga waa sida irbad ama qof HIV qaba ama kanaaco qof soo qanintay oo kale laakiin contactiga iyo inhalationka iyo maxaan ku raada iyo taabashada intaba cudurka kan waa lagu kala qaadaa aad buuna u dhib badan yahay marka waxa jirta oo kale afar qaab oo kale oo cudur ah oo sidaan soo sheegnay waa sida uu jirka ku galo laakiin cudurrada waxa loo qaybiyaa viral oo kuwa viruska ah iyo bacteria kuwa oo bacteria ka yimi iyo fungal kuwa fungal ka yimi iyo kuwa protozoa la yiraahdo oo maxaa ku raada iyaguna ka yimi marka viralku waa common cold-ga iyo measleska iyo waxaas iyo daawo male in calaamadaha iyo waxaas la daweeyo ma aha hadda virus kuwa loo helay maxaa ku raada waxa loo helay talaal waxa kale oo kamida bacteriyada adigu waa gonorrhea ama jabtada iyo wax la mid ah waxa lagu daweeyaa antibiotic fungalka ba isaguna kamida waa cudurro jirka ku dhaca oo maxaa ku raahdaa fungus uu keeno wax la yiraahdo parasitoa ba isaguna kamida waa maxaa ku raahdaa sida kaneecada oo kale iyo maxaa ku raahdaa gooryaanada iyo qaybo kamida jirka cudurrada ku dhaca sida injirto kale ayaa kamida iyo toxoplasma wax la yiraahdaa kamida kuwaas marka kuwaas iyaguna waa kuwa oo noocaas ah marka cudurka kan coronavirus isagu waa virus ilaa hadda looma hayo wax talaal ah maadaama hadda leeyahay cudurka kan hawada lagu kala qaadaa oo waxa lagu daray urban disease-ka fooxa yareysan Soomaaliyeed fooxa hawadu ka saara wasakhda qashinka isagoon caqiido ahayn buu wuxuu yahay caafimaad halkan waa meesha guriga laga soo galo marka waxaan dhigay antiseptic halkan waxaan ku qoray inuu qofku uusan soo dhaafin meesha oo isla markii indhihiisa qabtaan haddii indhihiisa qabtaan waxaa laga rabaa marka inuu maxaan ku idhahdaa antiseptiyada halkan aan ku diyaariyey waa kuwa gacmaha lagu dhaqdo weeye dhimaa marka wixii haysatid baa gacantaada ku dhaqanaysaa laa mushkil waxba hays wareerin dadba hadday liinta haystaan liinta ku dhaqanaya liinta waa biyo miiran dadba hadday haystaan shaambadan ku dhaqanaya dadba hadday haystaan kan khal weeye isagana waa khal oo aan soo diyaariyey marka insha Allah bas gacmaha loogu dhaqanayo fiirinayna asxaabta ugbad marka wax yar oo practice aan suubinaynaa sida qofku markuu kow ilinka ka soo galo halkaas lagu istaajiyaa ama mar hore anagu family hadaan nahay aan isu sheegnay qofkii cusubna waa la cishaa waxa la dhahaa fiir wala warqadu indhaha ku dhufanayaa iyo alaabta daaqada saaran marka waxaan fiirinaynaa bal sida loo isticmaalayo insha Allah maanta wiil yar noo maxaan ku radaa noo practice garaynaya saasa dhahaysaa kow gacanta ma ku taabanaysid gacantaada meeshaas farahaaga ma taabsanaysaa dhahaysaa farahaad markaas ugu tirtiranaysaa farahaas ugu tirtir farahaaga ay kaliin ku noqdaan ay farahaaga isaas ay kaliin u noqdaan waa antiseptic waxa weey waa jeermidlihii ugu horeeyay oo ilinka yaala weeye sidaas ugu tirtiraysaa hadii la haydmo ama raada waa antisepticiyada mid kamida weeye ama wixii aad markaas haysatid la mushkila tanna qaabka loo isticmaalayo iyadoo idin tusayaa dhigtaa la qabanayaa meeshaas dhig bay leedahay saasa dhahaysaa markaas saas ugu shubanaysaa taas waa khal dhigtiin xataa waad sii marinaysaa daayta aad gacanta ku taabatay dhigtii baa daayta sii marinaysaa gacanta aad ku taabatay marka ilaa qofku markuu banaanka yimaado waa jeermisida dhigtana korkeeda saa u sii mari waa kaas dhigta korkeeda saas u sii marinaysaa waa kow qofku banaanka markuu ka yimaado xaaladdu waa asxaabta uba ilinka markaan ka soo galna halka kana hadee duca noogu qoran ducada maxaan ku raadaayay loogu talagalay oo ilaahay hanaga najiyay bini aadan baana inta tabartaya waa dadaalayna dadaal un baa lagu jira hadana nafya ka carari kara baad marka waxaan soo galnay jikada waa meesha ugu daran oo lala iimaanayo jeermiska albaabka ku xigta halkan waxa noo yaala anti faratirtira isaguna halkan yaala waxaan ugu talagalnay faraha in lagu dhaqo qofku kow markuu soo galo halkan hadana ka bilaabaya waa kaas tan shaambo weeye oo faraha loogu talagalay saasa loo dhaqanayaa marka faraha sida faraha loo dhaqdo waa sidaas saa isu dhaxgeliya maxaan ku iraahdaa cidiyaha sidaas u dhaqaa cidiyaha markaas u dhaqdaan suulka gaar u dhaq suulash marka gaar u dhaqdaan faraha saa isu dhaxgeliya mid walba gaarkeeda loo dhaqayaa marka tuubada taabka meesha biyaha qofku gacanta ma ku taabanayo sidaas u furayaa sidaas qofku u furayaa biyaha saas u furayaa ilaa gacantiisii wali ma fiicnaa waa kaas saas u dhaqayaa qofku
sidaas qofku marka farihiisa u dhaqayaa intuusan meel kaleba u gudbinba meeshiina saas u biyo raacinayaa haddii meeshaas korana qof gacantiisa markuu xirayna sidaba u xirayaa xaalku intaas way maxaa kaloo jirta marka walaal halkan waxaa kaloo ii yaala khal baa yaala khalka marka waa buufis soo maartaan waa khalku waa buufis saasaad dhahaysaa tiishku qofku saa ugu buufinaya markuu tiishka saa ugu buufiyo tiishku saa ugu buufiyo waxaa lagu tirtirayaa alaabada guriga taalo oo dhan hadda halkan meesha biyaha noo taala waa bam biyaha bambaysa saan baa ugu tirtiraysaa bamka biyaha saan ugu tirtiraysaa dadka meesha gacanta saaran halkan korkaa laga soo bambeeyaa meesha koraa laga soo bambeeyaa bamka saas ugu tirtiraysaa waa khalkii haddaa saa ugu tirtirtid caagado dhan baad marinaysaa laba nooc biyaha waa loo samaystaa horta biyaha ha isticmaalinina kambaniyadu sameeyaan biyahaas biyo nadiif ama aha sida la sheegay haantaanoo kala soo gado oo maxaan ku rahdaa watagaan wax la yiraahdaa lagu darsadaa biyahaas baad ku darsanaysaa watagaan talaagada meelaha laga qabtaa ugu daran meelaha talaagada laga qabto dhan dadku gacmaha la galaan saa u mari meelaha talaagada ay gacanta laga qabto saa u mari albaabada meelaha laga qabto khalka saa u mari maalin walba sida u mari daily albaabka laga soo galo tan kale aan rabo inaan sameeyo halkan waxa ii yaala shaahaas marka ilaahay unba maxaan ku raday caafimaadkeena ilaahay baa haya laakiin waxa ii yaala sanjibiil weyn oo ujeedaan meesha dhex taala hal huruuda oo weyn oo adigu jabsulkayga haafkiisa la eg iyo qorfe dhaadheer haddii haysa qorfo budaa ku dar qorfaha budada haddaad ku darto caleenta waa iska dayn kartaa shaaha booskiisa kuu geliya iyo filfil iyo haylka markaa intaas markaa darmuus ku shubtid qof walba oo xaafadda jooga bakeeri habeenkii ama subaxii labadaba subaxiina haaf bakeerigiisa cabo habeenkiina ha cabo ilaahay unbaa cudurkan maxaan ku rahdaa naga dulqaadi kara laakiin waa in la dadaalo waxyaalaha inta dadaalka unbaan suubinaynaa darmuuskaas ma aragtay baan rabaa dadka inaan ugu shubo darmuuskaas haddaan ku shubo waa inuu qofku subaxiina haaf cabaa habeenkii markuu seexanaya ama galabkii oo kale oo haaf cabaa halka kanna waxaan kusoo diyaarsanay khal baan kusoo diyaarsanay halkan waxaa ujeedaan waa 5 litir khal ah weeye 5 litir markaas ku qoran vinegar baa ku qoran soo ma jeedaan vinegarka khalka waa isku mid halkii caag waxaa la siiyaa 250 lacagta Kenya waa $2 iyo bar ma lacag badna jeermisna gurigaaga ma ku dhalanayo iyo inta uu socdo coronavirus bal in la dadaala fiican musqul kasta waxaan dhigay haddana dhitooshaan baan dhigay musqulaha inuu 3 musqulood baa gurigaygu leeyahay musqul kasta tanaan dhigay meesha faraha qofkii markuu soo kaco subaxii habeenkii markuu seexanayo baan ku xukumay dadkii waxaan 20 jeer camal oo inay dhaqdaan caruuray halka kana waxa ii yaal khal iyo biyo aan isku daray iyo wax yar oo cusba caagadahaas caadiga ah iyo biyaha cagaha ruugadan ku shubay dhib ma lahan weelka haysatid ba hadda isticmaali kartaa marka 3 musqulood baan intaan kala dhigay waxaan u kala dhigay cudurka kan maadaama la yiri dhuuntaasu fariistaa oo dadka dhuuntu ku fariistaa khal iyo waxaan isku daray biyo iyo cusbo biyo waa nadiif khalkuna waa nadiif wax walba intaan guriga soo galin waxaan ku dhaqay marka u horeyso korkooda khal baan ku dhaqayay oo ku tirtiray marka halkaas korey baan maxaan ku rabaa inaan ka dalooliyo qofka markuu farihiisa dhaqdo oo farihi kale gareysto oo nadiif ay yihiin buu subaxii markuu soo kaco oo kale uu ku xaaqsanayaa iyo markasta oo magaalada uu ka yimaado magaaladii aan bala aadin baa la yiri laakiin markasta oo magaalada ka yimaado afku ku shubanayaa wuu ku luqluqanayaa dhuunta la rabaa in lagu nadiifiyo ma aha inaad maxaan ku rahdaa wax kasta oo haysatid baa sameyn kartaa dad baa liinta faraha ku dhaqdo dad baa halka cusba ii taala cusbada tanna waa cusbada badda sidii salti ama mid dheer isticmaal Soomaali cusbo nadiif ah haystaanba haddaadan haysan khal haddaadan haysan shaambo haddaadan haysan antiseptic waxaad samaysaa cusbada tan waxaad ku darsataa saliid qumbada laftirkeeda jeer madila ah faraha ku dhaqo marka guriga soo gashay ku dhaqo ku tirtiro markaasna biyo nadiif iskaga tirtir musqul walba waxaan dhigay musqul kasta waxaan dhigay inta tan musqul kasta intaan tan oo faraha lagu dhaqdo iyo tan oo lagu luqluqdo oo xaakada iyo waxaas iyo waxa boorka ka soo raaca hawada waliga adoo aadi magaalada anu isliim aan aqaane ma soo noqoto ma xaqsato musqul ma gash afkaaga wallahi dhuntaada wax madow baa ka soo baxaya waxba cunin meel kale ha ku leexan wax kale ha sameyn musqusha kale si fiican soo luqluqo oo soo xaqso marka soo xaqsatid ka bacdi wixii jeermis oo ku soo raacay way ka harayaan